hadalhaynta xiisadda ka jirta magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxa ugu badan ee sida weyn bulshadu indhaha ugu hayaan Jaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo wali ku sugan Muqdisho isla markaana qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadallada ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jiraan xilligan ay marayaan meel wanaagsan isla markaana marnaba aanay ka tanaasulin hadafkoodii la xidhiidhay raadinta xuquuqda ay leeyihiin dadka ku nool gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay ka maqan yihiin waxyaabo badan oo la xidhiidha noloshooda. Jaraalka ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey warar la isla dhex mariyey oo tilmaamayey in isaga xabsiga la geeyey islamarkaana goobdigiisii. Jaraalka ayaa waxa uu sidoo kale si cad u beeniyey warar muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorayeen qaar ka mid ah warbaahintu, kuwaasoo la xidhiidhay in la xidhay isaga iyo goobdigii uu hogaaminayey. Waxaana uu tilmaamay in wadahadallada ay kula jiraan dowladda, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ay meel wanaagsan marayaan. waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday hadallo la xidhiidhay arrimaha ciidankii dhowaan la geeyey magaalada Baladweyne, isagoo sheegay in ciidankaasi haddii ay noqon waayaan kuwa ka shaqeynaya arrimaha dowladnimada dib ay u soo celinayaan. ugu dambeyntii, Jaraal Abuukar Xuud ayaa waxa uu sidoo kale jawaab adag siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo uu sheegay in uu ku horgudbin yahay horumarka dadka gobolkaasi. waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa u jeeddaan meesha arrintu taallo. arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay. waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto. oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabi bay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. in dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa, in layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. kuway halkan joogay laftigooda waddan ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro. waxaan aniga ma ogoli iyo waxaan aniga ma ogoli. taas maaha masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo. waa in wax laysla ogolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan u soo tanaasulno kale, oon qaranka ugu tanaasulnay. war uma joogna meesha dad Soomaali aan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. waa ceeb dadkii aad u shaqaysaan hortooda inaad isku qabsataan. waxaan leeyahay marka farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo. Soomaalinimo wuu istaagay, ra-iisul wasaarahana insha allah waa is arki doonaa. isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaali, wixii ku dhibaaya laq. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.